magaalada Borama waxay caasimadu tahay gobolka Awdal, waxayna ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla Soomaaliland. Waqtigan waxay wasaaradda hawlaha guud oo kaashanaysaa golaha deegaanka ee degmada Borama si rasmi ah u bilaabaya qorshe magaaleed ama si afka qalaad lagu yidhaahdo master plan, taasoo qayb ka qaadan doona quruxda iyo bilicda magaalada Borama. Waxaa maanta socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Soomaaliland, Jamaal Cabdi Muuse, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Mas-uuliyiintan oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Soomaaliland, xafiiska maayorka degmada Borama kulan kula qaateen maayorka iyo xubno ka mid a golaha deegaanka ee degmada Borama, taasi oo si weyn loogu lafaguray sidii magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal sida ugu dhaqsiyaha badan leh looga bilaabi lahaa qorshe magaaleed ama safka qalaad loogu yidhaahdo master plan. Intaasi kadib, maamulka gobolka Awdal ka degmada Borama, mas-uuliyiinta wasaaradda hawlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland oo si wada jira warbaahinta hadlay ayaa faahfaahin dheeraad ka bixiyey qorshe magaaleedka loo sameynayo magaalada Borama. Wuxuu noqon doonaa master plankii shanaad ee muddo 4 sano gudahooda wasaaradda hawlaha guud ay kaga samaysay master plan magaalooyinka Soomaaliland. Marka kuwii aan ka bilownay oo wajaale ahayd ilaa tii u dambeysay ceergaabo ahayd midba marka ka dambeysa waxbaanu ka sii baranaynay. Master plan kastoon samaynaynaana wuxuu u soo dhowaanayay standardka caalamka inaynu si guud ahaaneed gobolka oo dhan inuga wada shaqeyno, ad wasaaraddana degmahaan aad ula shaqeysaan sida ugu habboon ee ugu macquulsan ee hawshii noogu hirigarato. Waxaan rajaynayaa inay kasoo baxdo halkaas mustaqbal fiican, Borama qurux badnaata oo 20 sanne dambe soo socda, wadooyin fiican hesha, dhulkii loogu talagalay tareenada haddii mustaqbalka aynu gaarno aan helno. Waayo mashruucan waxa wada fulinaya gobolka iyo wasaaradda. Wasaaraddu hoggaankun bay tahay, laakiin cidda nala fulinaysa, cidda ay tahay inay garbaha na qabtaan, waa gobolka iyo degmada Borama. Waan uga mahadnaqayaa Maher Maxamed sida wanaagsan ee wada shaqaynta leh ee uu nala shaqeeyey Bare Saabkuba. Hawl wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh baad nala qabateen. Labada kooxood ee isku fardhafana waxaan doonaynaa inay 12 qashe soo socda keenaan xog dhammaystiran oo magaalada ku saabsan oo lagu hawlgalo. Gola deegaan ahaan anagiyo qufulinteeba maamulkeygaba insha allah kulli waan ku garab galaynaa, waan soo dhaweynaa qaybta ka qaybgalkeygiina diyaar insha allah doona. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa inay si ugu dhaqsaa badanle wixii waajibaadkooga iyo bulshaduba uga soo jawaabto, lalana shaqeeyo wasaaradda la soo dhaweeyo. Kolay dariiqa la banay qof kasta dan buu yahay xaqiiqatan waa wixii ay ka mid ahayd. Markaan anagu tartamaynay aanu golahan deegaanka doonaynay inaanu ku soo baxno, ballanqaadyadeedii bay ka mid ahayd inaan magaalo quruxsan, Borama bilicsan, Borama leh wadooyin iyo wax weeyaan meelo qurux badan oo wax weeyaan master plankeedu uu qaabaysan yahay taanu ballanqaadaynay bay ahayd. Wasaaraddana aad baan uga mahad celinaynaa maadaama ay noo timiday howlqabadadeedii koowaad, baan ka dhigan doonaa wejigiisii koowaad baynu maanta u taagannahay. Waxaan ku faraxsannahay inaanu nasiib u yeelanno inaanu noqonno golihii deegaanka ee waqtigii master plankaasi magaalada ka fulayay aanu nasiib u yeelanno. Taariikhduna way xusi doontaa hadday noqoto wasaaradda iyo hadday noqoto gudoomiyaha gobolka iyo hadday noqoto ka golo deegaan ahaan aniga iyo tiimkayga oo isku dhan. Waxaan rajaynaynaa marka laga yimaado Ilaahay oo mahadnaqayna inuu nagu simay inay qorshahani uu ahaa qorshe aanu u heelanayn in badan magaaladu u oomanayd oo magaalada Borama ka dhigi doono magaaladii aynu jeclayn inay noqoto. Borama waxay ka mid tahay magaalooyinka xoogga u fidaya, sidaa darteedna haddii aynaan maanta ku dhiiran in master plankaasi fulo, berri toola way nagu adkaanaysaa in master plankaasi fulo, ama culayskun baa kasii badanaya. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa in horumarka inoo yimiday aynu qaybteenana ka qaadanno, aynu helno Borama qurux badan oo la tartanta caalamka. Marka idina waxaad leeyahay war master plan-ka markaa samaynaysaan, marka hore halkaa masaajid ugu talagala, halkaa iskuul ugu talagala, dhaqtar ugu talagala, wixii intu banaanka inoo yaalo dabeed fulintiisa nimankan baa laga rabaa. Haddii kale waxay fuliyaan ma maynayaan. Marka khayr badan baan rajaynayaa, diyaar baan anigu gobol ahaan idinlan lahay wixii aan nooga baahteen baan isgara taagno.
تاسي كديب ماير كديك ما دبورة من محمد أحمد ورسامي برادي ويهرير تاجيهيد حمنا كدسان قلاء ديقان كديك ما دبورة ما براسابك قبل كاودل أي سيراس ميا ديقلا عقادو قوري تيي وزارة دهولوه كدولك يقريان تسومالي لان تاسي واحيد خرشكي كاقادنا دولو دهو سيديك ما دبورة ما برامشكا مستر برانكا أما قرش مغاليدك لو سمين يو مغالي دبورة ما محمد حسن إسماعيل شربره وركة تلفشك الصحن مغالي دبورة ما هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان